ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa si kulan looga hadlay baaqyo kala duwan oo dhawaan ka soo baxay beesha caalamka, kuwaas oo la xiriira dagaalka ay dowladdiisu kala jirto maamulka Tigrayga. Dr. Abiy ayaa bayaan u soo saaray uga hadlay inaysan beesha caalamka isku dayin tallaabooyin aan la mahadin oo falal sharci darro ah oo ku aadan faragelinta xaaladda ka taagan dalka Itoobiya. Waxaan carabka ku adkaynaynaa in Itoobiya leedahay awood isla markaasina ay ku rajo weyntahay inay xaliso xaaladda iyadoo loo marayo sharciga iyo xeerarka caalamiga, ayaa lagu yidhi bayaanka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin faragelinta lagu sameynayo arrimaheeda gudaha xilli ay isu soo tariyeen cadaadisa caalamiya oo ku saabsan xabad joojin la dhexdhigo labada dhinac, isla markaasina la gaarsiiyo gobolka Tigrayga gargaar binaadanimo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka codsaday beesha caalamka inay u diyaar garoobaan in xaaladda ay faraha la soo galaan tan iyo inta xukuumadda Addis Ababa ay ku codsato in laga caawiyo qalalaasaha haatan ka taagan gobolka Tigrayga. Waxa uu kala hoosta ka xariiqay inay waajib tahay in beesha caalamka ay qadiriyaan mabaadida aasaasiga ee u dhigayo in la sameeyo wax faragelin ah sida ku xusan xeerarka caalamiga, iyadoo maamulka Tigraygu ku baaqay wada hadal inkastoo xukuumadda Abiy ay ka cagajiday hadalkaasi. Ugu dambeyntii waxa uu xusay inay soo dhaweynayaan walaac ay muujiyeen beesha caalamka ee ku walwalaya xaaladda Itoobiya, kaasoo ku tilmaamay mid aan gaarsiisnayn heerka ay filayaan. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay beesha caalamku cadaadis xoogan ku saarayso dowladda federaalka Itoobiya in miiska wadahadalka ay ku xaliso xiisadda dagaal ee isku rogtay ee kala dhexaysa maamulka TPLF, midaas uu ka biyadiiday Abiy Ahmed. Geesta kale, wararka laga heliyo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada federaalka ee dalkaasi ay ku sii dhawaanayeen caasimadda gobolka Tigrayga ee Maqale, kaasi oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoog leh. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay xiriireen caasimadda Tigrayga, halkaasi oo xudunta dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale, waxaa maanta ku eg saddexdii heshiis oo loo qabtay inay isku soo dhiibaan xoogaga ciidamada TPLF ee dagaalka kula jira dowladda dhexe Itoobiya. Dagaalka ayaa ka sii daraya iyadoo madaxda sare ee TPLF dhankooda ku gacan sayreen waqtiga loo qabtay si ay isugu soo dhiibaan dowladda dhexe Itoobiya. Xaalada ayaa haatan ah mid aad u adag, waxaana qaramada midoobay sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalkaasi. Xukuumadda Itoobiya ee uu hogaaminayo Dr. Abiy Ahmed ayaa dhankeeda dhagaha ka furaysatay baaqyada caalamiga ee ku aad in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda ka taagan labada dhinac. Itoobiya ayaa xiisad dagaal iyo colaad soo kaya gashay kadib markii toddobaadyo hore ciidamada federaalka Itoobiya ay duulaan ku qaadeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.